Cabdifatax Maxamed Guuleed ayaa noqday qofkii ugu horreeyay gudaha dalka loo sameeyay qaliin kelyaha looga soo saaray dhagaxa. Isagoo noqonin bukaan jeef, waxaana ku guuleystay qaliinkaasi Dr. Cabdixamiid Xasan Hillowle oo ka howlgala isbitaalka Bayaan ee ku yaala deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Dr. Cabdixamiid Xasan Hillowle iyo Cabdifatax Maxamed Guuleed oo ahaa bukaankii loo sameeyay qaliinka ayaa ka wada sheekaystay 24 saac kadib xaaladda caafimaad ee bukaanka iyo xaaladda hadda uu ku sugan yahay. Anoo magacaaga ku bilaabay Cabdifatax Maxamed Guuleed. Waxaa qaliinkan lagu sameeyey habeen hore saqdii dhexe 6 saac. Inta ka horreysa kelyada way xanuuni jirtay. Waxay u bilaawday xanuunkan 7 sano aanu jiro. Dhaqaatiir badan isbitaalo badan baa tagay. Waxay dhahay waxa lagama qaban karo dibadda aad aadaysaa. Isbitaalo badan xamar ku yaallo. Alxamdulillaah hadda safaran diyaar u ah, laakiin habeen hore lagu guuleystay dhagax in laga soo bixiyo oo laysan lagu burburiyo. Anoo wax dhaawac iyo wax isla gaarsiinin. Maasha Allah, haddana waa socon karaa oo nin caafimaad qabaana. Alxamdulillaah. Agaasimaha guud ee isbitaalka Bayaan General Hospital, Dr. Amiin Cabdullaahi Samakaal ayaa warbaahinta ugu warbixiyay qaabka loo sameeyay qaliinkan, isagoona bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka maarmaan aadista dalka dibaddiisa wixii ku saabsan qaliinada noocan oo kale. Sidaa maanta halkan ku arkayseen, isbitaalka guud ee Bayaan General Hospital oo ku yaala deegaanka ceelasha biyaha wuxuu fuliyey qaliin aan dalka hore looga fulin. Qaliinkaas oo ah dhagaxaanta kelyaha ku jira oo lagu soo saarayo laser. Sidaa ogsoonahay, dalka weli hore uma oolin laser rasmi ah. Waxaan keennay laser qaliinka kelyaha khaasatan iyo kaadimareenka. Waxaan noo qaabilsan dhakhtarkeena Cabdixamiid Xasan Hillowle oo ah dhakhtar urologista ah kusoo bartay dalka Jayna wax. Qaliinkan aan fulino hadday tahayna ku guuleysano bukaanka arkayseen ee hadda lagu yeesay isbitaalka uga baxay idinkoo arkayseen. Waxa waaye waa qaliinka ugu horreeyay ee noocaas oo dalka laga fuliyo. Ilaa kuma hadle, waxa waaye mar labaad mar kalena waxaa kuma hadlay dhakhtarkii fuliyey iyo dadkii soo agaasimay. Insha Allahu Tacaala, ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaynaa oo weysiinaynaa in wixii ay uga baahdaan adeega caafimaad ee dalka dibadda u aadi jireen, khaasatan kelyaha iyo kaadimareenka ee uu diyaar ugu yahay isbitaalka guud ee Bayaan oo ku yaala deegaanka ceelasha biyaha, wax kastoo ku saabsan kelyaha tahay iyo adeeg kaadimareenka tahay ama kaadiheysta ama borostaataha, dhammaan noocyada khaliimada ee loo isticmaali jiray operationka loo isticmaali jiray OB ayada way ofuran. Waxaan u adeegsanaynaa close operation iyadoo la adeegsanayo laserkaas. Markadka waxaan leenahay soo dhawaada waddankiina wixii u baahnaa inaan ku keenay. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Zikriye Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.